وزيرك أمني قد دولة الصومالية يوحا وهرتقي بارلمانك يدو كولن كاسين آني كسو قيب جلي انتلياشا بوليسك ينبسو قد قرنك أو أي بارلمانك عصدين إن أي بارلمانك هوري مادان واركاني هو مقالة مقدشة نقصة دري وريها يقى محمد موسى محمد iyadoo lagu waday xilibanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay hor yimaadaan wasiirka amniga iyo taliyaasha nabadgelyada iyo booliska si wax looga weydiiyo su'aalo dhinaca amniga ku saabsan ayaa xilibanada waxa hor yimid wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya furitaanka kulanka ayaa hadal kooban waxa ka jeediyay Cabdirasaaq Cumar Maxamed wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya intaasii kadib qaar ka mid ah xilibanada baarlamaanka oo kulanka ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in loo baahnaa wasiirka inay soo raacaan taliyaasha nabadgelyada iyo booliska si wax looga weydiiyo su'aalo dhinaca amniga ku saabsan hadda waa kuwan qaar ka mid ah xilibanada baarlamaanka oo ka hadlaya arintaasii lixdan afar barax bishii Juun ilaa hadda ay ka dhacday magaalada Maxamed dil farabadan oo ka dhacay hooyada lagu soo weeraray wadana gudoomiye لبرلمان كشرفة أنا إيه ومخطط سسان أبني اللي هو جاري كم أغسط أو يحق يا أما فرصة أيوها لأن إذا على هي كابروي السؤال هو الديلان أي كم بحيان قال ما تري أنا بس بده وهذا الجو محمد ما كسر قلب ما مغنم يا ما عليك السنة أو كم خير هاي شرع الآلية إنت الآلية هو قلب مغنم gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdulla Cawad oo ahaa shir gudoonka kulanka ayaa sheegay in xilibanadu ay geli doonaan kulan ay albaabadu u xiran yihiin oo saxaafadu ay dibadjoog ka tahay ka oo go'aan ay kaga gaari doonaan arinta amniga ku saabsan ee ah wasiirka amniga gudaha taliyaasha booliska ee nabadgelyada محمد موسى محمد صومالي جنرال مقدشو.